warku waa duun iyo dadka deegaanka ku dhaqan waxay ka sii warhayeen in wajwaaji laga sameeyay biyo xireen sida ka muuqata sheekada dhaxmartay madaxweynaha iyo ninkan xoolo dhaqatada ah Cabdi Walla dha meeshan magaciid ma tagin meesh ha qasna waa wajwaaji oo ma meesh ka tirsan aha meeshan waxaan u tagnay ma maqash hada haawan maqlay xalay waa biyo xir balay wiiray ay biyo xir ay biyo xir inta lag waa ku weyn balay wiiray ah sabab biyo xir wiiray ma garan qoraal madaxweyne baa si kale uma garanay dib uyu hormaaray baasagtay anadoor khair soo nabadgeliye alxamdulilah khair lahaa aad walaal maatay